عيد مبارك كل عام وانتم بخير مرلبات كلكم waxaan tahniyad ugu dirayaa dhamaan ummada muslimiinta daafaha dunida kala joogta waxaan leeyahay عيد مبارك عيد مبارك waxaan aad ugu xumahay ciidan idinka horeysay inaan yaani garabkayga ha qof igu qaliya laakiin maanta aanan u kaliye ciidayo taasnaad baan ugu xumahay ciidda fiidal cidriga oo si weyn looga ciidayay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxay tahniyad kala duwan u direen bulshadooda qaraabadooda iyo sidoo kale asxaabtoodii iyo cid kasto garanaysa muuqooda iyo magacooda iyagoo tahniyada ciidda fiidriga diraya ayaa waxay yiraahdeen ciid mubaarak kull aam wa antum bikhair waxaan hambalyo u dirayaa dhamaan ummada islaamka meel kasta kala joogan gaar ahaan ummada Soomaaliyeed إلهي نجا أقبل أعماشي صالح هيد بشي رمضان أي مسوق جدني صومكي يا صلاتي يا عبادتي كلا صدقاتكم إذا هيد إلهي بشن بشي ده هينجو جرسي هرمر